حسين عمر كواليه سفيرك الصومالي لان افريه جبوتي وحاو مانتا شعيي انشالية درير جبوتي اي صومالي لان شوكتا اي استيوان قليان اسلامر كان اي مادان حفيستي ده سفارد ده انتا اودا حيسا تدحي لباتنك الا تدبي لباتك بشاني سفيرك وحاكلا او شاقي ان سفارد افران تاي هاولها ديوان قلين تا هاول قبك او كليا سفيرك ارماسي كهالي وحاو يلي انتا اويالي إذا عدها كهول قلا أردن إيه تلفزيوننا ذا كهول قلا جي جي سومالي لاند لما انتود با عاني قو ادرايا باق ادرايا ذاتك الرترتيجا إرير جبوتي إيه كسوغان جي جي سومالي لاند وحان لاهاي بيش سدح يلاباتن كيغا إلا تدوبي يلاباتن كيغا وحان كبلا بدونا عانوكو دونينا إنا هاوشا aan xoog saareyno sidii aan nigu wada fududeyn lahayn hooyooyin iyo aabayo aabiyo hooyob waxaan ka codsanayaa inaad timaadiin oo jidowaan gelisiin oo anakuna wax alla wixii waajibkiyagoo dhan aan qabanno aan nii beerino saacadaha xitaa la shaqaynaya galab iyo subax iyo hameenba nii shaqeeyo si aan innika aan waayo aan nigu sameyno in maxaan ku raaday diwaan gelistaan igu fududayno talabaad waxaan kala oon ogeysiinayaa dadka reer Djibouti ee muwaadiniinta reer Djibouti ee Soomaaliland in aan shaqooyinka kala qabanayna awl toole ku dhoofaya oo gooyn u sameyno kii ku dhashay Soomaaliland oo u cadeyno inuu dhalashada xagga ku dhashay oo aqdinasaaska la siiyo kii uu maxaan ku raadayay baasaboorku ka dhamaaday oo aan u qori jirnay warqad si uu u doonto jamhuuriyadda Djibouti shaqooyinkii kale oo dhan waan joojinay waxaan isku fokaaliseynay oo isku taxaluujinay inaan dadkeena muwaadiniinta reer Djibouti ee retreteega ah aafida iyagoo nala jooga asbakteeradii ka socday case national de retreat ka Djibouti ka socday ee ay nala joogaan aan wada shaqaynayno inaan u fududeyno oo xoogga saarno ayaa lagu talagalay taa ay tahay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti uu lagu amray annaka inuu meeshu doonaba Soomaali dadka reer Djibouti ay joogaan in loo adeego oo loo fududeeyo waajibkooda si ay isaga dhex arkaan dowladooda waxaan kale oo xaggan ka sheegayaa walaalayaal inaad si baaxad leh uga soo qayb gashiin inaad timaadiin aad waajibkiinni waa fiidi caadiga ahayd waxaan niga marayn aad soo qaadatiin kaarkiinni nationalitygii Djibouti ahaa baasaboorkii nationalitygii Djibouti lahaa iyo kaarkii ayamaalkiinna ee retreat kaard retreatkiinni aad ku qaadanayseen ee caddeynaya inaad retreatetiin oo leh uu keeska maxaan ku raadayay in maxaan ku raadayay keeska bulshada rayidka loogu talagalay retreatiga waxa kale uu safiirku u sheegay jaaliyadda reer Djibouti in safaaradu ay ku taalo xaafadda masalaha gaar ahaan duuleedka masaajidka Sheikh Mustafa waana kan safiirku oo faahfaahinaya arrimahaasi biroga representantaga ee jamhuuriyadda Djibouti ay ku leedahay Hargeysa magaalada madaxda ee ku yaala masalaha miskiidka Sheikh Mustafa agtiisa waxaan niga codsanaynaa inaad timaadiin si aad isku diiwaangelisiin oo fiidi la maraya aad u martiin Badri Axmed Maxamed Badri Sagare warbaahinta caalamiga ee Badcas Hargeysa.